غلت الغدر غليانا ان سعرك سوق مركو كعا وخا لو دان كرا غل السعر غلاء اريغو اصليا وحويانون الارتفاع ومجاوزه الحد واف صومالي كو اه وحو انو ضافو حدودي لوغو تلا غلاي اما سوهدينتا انو كتلابو غلوغو مركا وا سوهدين ضاف اما واحد قدب قفكو كو حد قدبو halka kan marka aynu quluwiga ka warramaynaana waxaynu u jeednaa uun sharciga ku xadgudubkiisii culimmadu terminologiga ama istilaaxaasi ama eray bixintaasi marka ay sharxayaan waxay ku tilmaamaan waa iyadoo lagu xadgudbo diinka ama shay lagu xadgudbo ama ammaantiisa ama caydiisa oo wixii uu xaq mutay la dhaafiyo mar kale waxay ku tilmaamaan inuu yahay un xuduuddii sharcigu uu shayga u dhigay oo laga tallaabiyo iyagoo ku fasiraya aayaadka qur-aan ee ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tadgaw fiihi fayaxilla calaykum ghadabi ama fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadgaw markaan soo duuduubno terminologiga ama eray bixinada tirada badan leh culammadu tilmaamaan waxaynu isugu soo koobi karnaa wakhtigoo kooban daraaddeed inay tahay uun xuduuddii shareecadu ay shay kasta u dhigtay oo la dhaafo siiba loo dhaafo dhan laysleeyay weliba waad wanaajinaysaa qofku isagoo isle wax waad wanaajinaysaa oo inta badan quluwiga markay ka warramayaan waxay dhaahdaan min baabil ikhlaaska kuma jiro laakiin waa baab almutaabaca camalku dhanku ka xumaanaya waxa weeyaan xagga raacdinta la raacaya nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shaygaasi siduu u qabtay si aan ahayn baa loo qabanaya marar badanna waxay dhaahdaan sababaha keenay ugu waaweyn waxaa ka mid ah xamaaska zaa'idka ee aan aqoonta ku salaysnayn qofka oo wuxu xamaasadooda ama rabo wax inuu si fiican u qabto aqoon darro si ay jirto waxaana culammadu sheegaan inta badan oo yidhaahdaan islaamnimadu sideedaba waa wasad waa meel dhexe dadkuna laba dhinac mid unbay inta badan u kacaan ama min baabi taqsiiri watasaahuli watasaamux dhinaca gaabiska iyo acmaasha aan la samaynin ayaa loo kacaa amase wax wanaagsan qabaa laysdhaha xagga kale looga murkudaa amase looga baxaa oo dhinaca waxa wanaagsan qaba sida loo leeyahay ayaa xuduuddiisa la dhaafiyaa ereygan marka aynu tilmaamayno quluwiga qoladii tarjumaysay xadgudubka ku tilmaamee ama xagjirnimada xagjirnimadu male waa tataruf ayay noqon kartaa fi luga alcarabiya laakiin un waa qofka oo soohdinta dhaafa soohdimii sharcigu uu jideeyey oo la dhaafo quluwigu inta badan laba noocba wuu u dhacaa kow quluwi caqiidada ku dhacaa jira quluwi camalka ku dhacaana wuu jiraa ka caqiidada ku dhacaa waa kii ahlu kitaabku intooda badan ay ku dhaceen wixii mathalan nebi ciise calayhi salaam wixii uu alle ku sifeeyey waxaan ahayn bay ku sifeeyeen iyagoo ka xadgudbay oo qolana hoos uga dhigtay wuxuu ahaa qolana kor uga qaaday wuxuu ahaa ilaa ay xaddul uluhiya gaadhsiinayeen waxaa ka mid a matalan khawaarijtu quluwigay ku dhacday ama shiicadu wuxoo dhami waa xadgudub masaa'il ka mida sharciga lagu xadgudbay oo booskay lahaayeen boos aan ahayn la siiyey midna waa quluwi camalka ku dhaca wakhtigan aynu hadda joogno dadku in badan bay ka hadlaan masaladaasi quluwiga la yidhaahda ama xadgudubka ama xagjirnimada iyadoo aan odhan karno siyaasaadka duwaligee maanta jira baa soo dhoweeyey in laga hadlo dabeetana dad u cuntamay iyo cidaan u cuntamayba aad bay uga hadleen iyadoo mararka qaarkood marka extremiiska ama irhaabiga ama qofka qaalka la fasiriya uu yahay ka shanta salaadoodba tukada ama astaamaha qofka muslimkaa lagu arko la ka muuqda lagu tilmaamay inuu yahay kii xadgudbay asliyan waxaynu rumaysanay in ilaahay qur-aanka ku leeyay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha islaamnimadu dhibiba kuma jirto xadgudubku islaamnimada asliyan kama mid aha laakiin in badani waxay maanta u dhacaysaa warku
maahmaadii soomaaliyada ahayd reeraan doonayey roob maygu eriyey. ninkii geelchirahee la yidhi guri hable ku jiraan buu ku ag warwareegay. ceebse waxaa ahayd in guryaha dadka la galo. dabeetana isagoo ag marmaraya roob helay. xaggaba ma eegin, xagga guriga uu cararay. markaa isagoo le reeraan doonayey roob maygu eriyey. qadiyaddu marka maanta, marka xagjirnimada laga waramayo iyo miidiyaa dunida yaalla iyo dadka reer galbeedka ama dad badan oo muslimiinta ka midi qaabkay u dhigayaan wuxuu u yaallaa qaab ah waxa laaliya wixii islaamku sifoobo o dhammi inuu yahay radical ama cid xadgudbaysa oo aan islaamkii muctadilka ahaa. islaam muctadili ma jire, islaamkaoo dhan baa ictidaalka ah, islaam oo dhan baa ayaa tawasudka ah. umma wasad buu ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay inay dadka muslimiinta yihiin. markaan warka soo koobo wakhtigoo kooban daraaddii waxaan odhan karnaa un ilaahay subxaanahu watacaala siduu imaam ibnu lqayim uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay diinta inaynu ku tashadudno oo wixii layna faray aynu dhaafno. haddaynu tashadudka ama isku adkayntaasi la nimaadno, ilaahayna subxaanahu watacaala waynugu adkaynayaa qadaran wa sharcan buu leeyahay. xagga qadarka waa laynoogu adkaynayaa iminka dadka waswaaska ah. qof baa weysaysanaya, dabeetana wuxuu soranayaa weysadii maad hagaajin, wuu ku celinayaa maad hagaajin ilaa iyo waswasadiisaasi ay noqoto guluw. qadaran baa kaa loogu adkeeyey buu leeyahay. waa kii ibnu caqiil u yimi oo kale. alimaam ibnu alcaqiil xambali ayaa waxaa layidhi nin baa u yimi, wuxuu yidhi niyow biyahan quusaa biyahan galaa buu yidhi dhowr goor, dabeetana wuxuu maan ka soo baxaa anigoo isle weli qusligii maydhashadii kumay xasilin, biyuu galayna shakigii wuxuu geeyey markaa inuu is yidhaahdo malaa maydhashadaadii may xasilin. ibnu caqiil siduu war kale uga sugayey buu wuxuu ku yidhi saqadat canka salaa, salaada adigaa lagugama le buu ku yidhi, salaaddii way kaa dhacday. markaa wuxuu yidhi oo salaaddii say uga dhacday. nebigu wuxuu yidhi waxaa qalinka laga dul yeelay saddexoo, saddexda waxaa ka mid ahaa almajnuun xataa yafiiq. mar haddaad intaad biyo gashay garan lahaaday inaad maydhatay iyo inaad maydhanin, adiga salaad lagugama laha buu yidhi. yacni qofkii ugu xadgudbay ilaa xad uu gaadhsiiyo inuu fahmi kari waayo isagoo maydhay inuu haddana isweydiiyo, waswasadaa la mid a. waswasadu waa qadaran bay kuugu adkaanaysaa inaad aragto qof salaad xidhanaya oo allahu akbar yidhaahda oo in yar markuu joogo haddana allahu akbar ku celiya. oo waxaa arkay ninka soomaaliyeed ee uu yidhi saan allahu akbar u lahaabaa salaaddii laga baxay. waa salaad buu xidhanayey, siduu xidhanayeyna salaaddii waa laga baxay. idan wuxuu ibnu alqayim raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay qadaran bay ugu adkaataa buu leeyahay qofka qaalka ee diinta ku xadgudba. sharciyanna waa lagu adkeeya, oo waxaad garan kartaa qisadii reer banu israa'iil qur-aanka kusoo aroortay warsacaqale baa la yidhi. dabeetana kolba waa kuwii soo noqday sam cayn ku egiya midab kuu leeyahay caynku waa lagu sii adkeeyaa un marka iyagu sii baadhista kusii tiro badiyaanba. quluwigu marka ama xadgudubku ama soohdinta sharcigu dhigay oo la dhaafo waa aafo qadiima bay yidhaahdaan, waa xanuun soo jireena oo bashariyada hore u hayn jiray, waa xanuun gaadhsiiya dadka halaag, waa xanuun ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamayo. ummadda muslimkaana waxaa lagu sifeeyey inay tahay ummad dhexdhexaada. wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood buu kaga warramayaa masalada tan. labada aayadood baa ahlu kitaab baa laga warramayaa, laakiin ummadda tanna waxay u tahay digniin loo tilmaamayo dariiqay kuwii hore ku lumeen inaanay iyana raacin si ay u lumaan. saa awgeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum wala taquluu cala allahi ila alxaq innama almasiixu ciisa bnu maryama rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryam wa ruuxun minhu faaaminuu billaahi wa rusuli wala taquluu thalaathatan intahuu khayra lakum innama allahu ilaahu waaxid ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. aayadda kale ilaahay wuxuu leeyahy qul yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum gayra alxaq wala tattabicuu ahwaa qawmin qad dalluu min qabl wa adalluu kahiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil.
labadan aayadood baa ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga waramayaa ahlu kitaabka uu diintiina ha ku xadgudbina baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo ahlu kitaabku diinta si ay ugu xadgudbeen, qole way xadgudubtay. Oo nebi ciise waxay yidhaahdeen wiil xalaal lagu dhalay maaha, waa yahuud. Qolena way idan xadgudubkoodu wuxuu u yaallaa inay nebiga dhaafiyeen manziladii nubunuwada, nebinimada, iyo wanaag iyo rushdigu ay ka dhigeen qof baadiya. Qolada kalena way xadgudubtayoo manziladii nebinimada intay dhaafiyeen bay waxay gaadhsiiyeen maxay booskii ilaahnimada, oo waxay yidhaahdeen waa ibnu llah ama huwa allah ama thaalithu thalaatha. Aqwaasha badane ay leeyihiin, qaar le isagaaba ina ilaaha, qaar le isagaaba ilaaha, qaar le waa saddexda aqnoom ama saddexda ilaaha isku ilaaha. Wax kastaba ha sheegaanay warkooda dhan marka laysku daro wuxuu sheegayaa quluwi ama xadgudub. Quluwigaas ilaahay subxaana wa tacaala uu labada aayadoodba ku tilmaamay waxaa la rabaa in inaga laynooga digo, waayo waa sabab ka mid ah sababaha lagu halaagsamo. Aayad kaloo qur-aanana ilaahay aqwaashooda markaa uu ku tilmaamay quluwiga sheegaysa, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha wama min ilaahin ilaa ilaahu waaxid, ama waqaalat ilyahuudu cusayr ibnu llah waqaalat inasaara almasiixu ibnu llah. Markaynu xagga axaadiista nebiga u kacna calayhi salaatu wasalaam, axaadiis aada u tiro badan baa ku soo aroortay oo xadgudubka laynaga reebayo. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah kuwa caama, waxaa ka mid ah kuwa salaad ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa soom ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa xajka ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa nadar ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa cibaadaadka guud ahaan ku saabsan. Dhammaantood waa axaadiis laynagaga reebayo inaynu xadgudubno oo ka gudubno soohdintii sharcigu inoo dhigay innagoo isle wax wanaajiya. Aan dhowr tusaale qaadanno. Xadiidka imaami nasaa'i iyo keyrkiiba ibnu maajah, nasaa'i ibnu maajah axmed soo saarayaan, sheekh alalbani raxmat ullaahi calayhina saxiixa ku tilmaamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii iyadoo la joogo oo dhagax tuuradkii la rabo in la dhagax tuurto oo musdalifa la joogo ayuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ibnu cabaas, orodoo waxaad ii soo qaadaa qururxii la tuurayay. Qururxiin la tuuro ayuu nebigu yidhi ii soo qaad. Wuxuu yidhi dhagxan yaryar baan soo qaaday markaas oo kuwan wax lagu tuurtuuro ee yaryar ah, yacnii dhagxan yaroo xabadda fuula leeg bay dhahaan culammadu, ayaan soo qaaday buu yidhi. Markaa nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam buu kor u taagay, dabeetana wuxuu yidhi biamhaali haa-ulaa, war kuwaasoo kale tuura, wa iyaakum waalguluw. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wa iyaakum waalguluwa waxa uu tilmaamayaa digis caama, waxaan idinka digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadgudubka. Alguluwa fi ddiin fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin, waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxa halaagay diintii ay ku xadgudbeen. Nebigu si caama buu u yidhi wa iyaakum waalguluwa fi ddiin, waa eray caama. Sababta keentay waxa weeyaan qururaxa lagu tuuro meesha tan, haddaad xajka tagteen waa aragteen dadka badhba kabahooda ku tuura, halkuu nebigu yidhi qururaxa ku tuura waad yaabaysaa, kabta taalla, dhagaxa weyne yaalla, waxa yaalla waa quluw. Qaar baa isle shaydaanku aada ha u dhintee wax waaweyn ku garaaca, shaydaanku nacas maaha dhagaxa isu dhiga. Sideedaba sharcigu wixii uu jideeyo ayaa habboon in qofka muslimkii uu ku dhaqmo. Adigoo isle wanaaj, adiga qururux ku tuur baa lagu yidhaahaa, isoo dhan in waad wanaajinaysaa haddaad dhagax waaweyn tuurto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam diinta inaan lagu xadgudbin wuxuu kaga digayaa xataa qururux la tuurayana ha noqotee in diintu xuduud bay leeday, soohdimo ayay leeday, soohdinteeda inaad ilaaliso. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy waar idinka kuwii idinka horreeyeyba waxaa halaagay ku xadgudubka ay diinta ku xadgudbayeen. Xadiidka imaam albazaar uu soo saaray, xaakimna uu saxiix yeelayo, imaam adahabina uu ku waafaqayo, sheekh alalbaanina uu ku raacayo, waayo uu ka aamusay intuu sidooda u qoro.
أي النبي عليه الصلاة والسلام حتلمام يا يحمل هذا العلم من كل خلف عدولة ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. نبو عليه الصلاة والسلام حوينات المامة يا علمه يغلو النمد إن المنافسين إن أنا اسكو ميلقلين وحا كان حد قدبك وأقوان ضر يا جهل ضدك أهل علمه غلوه ما سمايا. ولذلك من نبو عليه الصلاة والسلام حولي دين تتن علمه هذا وحا حنبار دونا كوح والبكوة دا عدالة دا كسفوبة كواسو كرهبي دونا بو نبو قولي دين تكرهبي دونا تحريفك أما ويعنت أي سمينيان كوا حد قدبة يا مغالين تا نبو عليه الصلاة والسلام حديثك لو حكوت المامية لبكو حوت السنة لابن أبي عاصم وصوصة ري الباني نصحيح كوت المامية لبكو حوت ومدى كم دي شفاعة إذا ما هلالان سلطان ظلوم غشوم نين مضحة أو ظلم بدن أو خيام بدن أو ضدك غشك السمائية شفاعة النبي كما غيب قليه يا وغالم في الدين بالنبي قليه مين دين تكو حد قدبة. إمام المسلم حديثك وسنة سوى صاري وحوكت المامة يا نبي عليه الصلاة والسلام هلك المتنطعون تنطعوا والمتعمق المغالون وحا هلاك سمي كوا سيدا حيل كدير لا اسكو دايين وح والبا وباد دونان الى ياي كو حد قدبيا احاديث ساسي اي نصوت الممنوع دمي وحي وافقسين الهي وحلاي والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان طغيان شرع الاسلامي كما بنانا سيدا ان تقصير كبا ولا تخسر الميزان الهي ولا ياري وبنانين وحين قادن دون بعض الأمثلة تصالي الكوبا وضدك النبي قال الله رغمي عليه الصلاة والسلام يا مركو هر النبي قو سيدا وو ترين قري أما وو طبا برايا ويقفك مسلم كا مركو عسبي هاي اي عبادات كي دين تاو برطو اي آنو أقونتي سو آدو بدنين آنو الراسخين حماسكو انت بدن حماسة دا ترادة بدن لوحي كو كلفته إنه حد قدو بضان سمايو وحارك الدون تان نبي محمد والصحابة ها هيا مركاسي أو كإلالين إيا إني حد قدبان إياقو أما عبادات كي صون تي صلاة دي عبادات كو دي الربا إني آقو سمايان لكن أي وغمو قطو النبي عليه الصلاة والسلام إن حد قدبو كجرو. مثال حديث كشيخين كصوة صارين يا إمام أحو مدبا نبي عليه الصلاة والسلام أيها وحلو كيني عبد الله بن عمر بن العاص عبد الله بن عمر بن العاص أيها وحلي هاي أبهاي أيها قبر قريشي يقوريي وررفي عن كدلتي عبد الله هنا وحكم دها نمان كدلي يرضى هي مركاسي آت كو عبادة الصحابة دلي يرضى عبادة بضبطن لو كتشري أبي هبه قوريي مركا إنان قريشي هذا إنان تمركي اللي هو قوريي أبيه عمر بن عاص وصحابي كلاهي وحضر ينسنا إن كيسو سيدو عبادة ديسو أربي حد قدب كوكانتا هبين كي أراس كماركي وين انتي اللو هو يي أيو الصبح يوضيقو قبدو يمي وحيدي بالورر ما في عنتيه وانا بطغى بنابيت لي عبد الله يقورن بيولي يا حال كيس واحد تري حال ودن واتو كني نعم العبد لربي وأضانو في عن بيت ربي وصلاة بوتاقنا لكن فراش كرم ما يقانو تفتيد أنا ما طابا بيكوتري ننك أروس كاها إي حالي تلو أروسي قري جيسا وصلاة بيسلا نحتاج شغادة كليلة قربي صلاة بوضي إلا واقي سيو قبري أبيه سبحي مركي يصور يستينا وحي تري ونعم العبد لربي قال لي سسفي عن بو عابده لكن فراش كرر نمانا قرن مايو تفتي دانا مو عرق بيكو تري عمر بن عاص سيدو إنان كيسو شيغ ايو آبا إي مبو يدو مركاسو إما غي بو يدو وعضني باللساني عرب كو يقو قنين ايبو لي أما واسمعني هجرة ووعاي وضاي سبحي واي عاي ايبو يدو مركو إي مي وحو يدي إنان رير كدلاتو قريش بان كو قوري مرقاسات عضي شيو عدلك قدق أغضي سو ما هبو يدو حاجة إنا كيوار
نبي جوك حي مركا عبد الله بن عمر بن عاص نبي محمد بن لوجي عليه الصلاة والسلام سقوا الله وضه نبي عليه الصلاة والسلام اشتكدي مركي الله شجعي أيدي يا عبد الله كيف تقرأ القرآن كيف تقرأ القرآن عبد الله قرآن كاستداد وآخر دابولي دي هبين كيما ختم أبولي هبين كاستوى دمائية قرآن كاستداد وآخر دا وادمائية وحنا بقولي كيف تصوم استداد صنطة وحولي مالك استوى صوم مالن باي ما دافته تبتر النبي عليه الصلاة والسلام حكيري وحد يشاء صنق ما الموت الماما قرآن كبو نبي قول عليه الصلاة والسلام أفرتن عشق آخر أفرتن كيما الموت بل يتبن هبين مردمه مركز وحولي إني أستطيع أكثر من ذلك إلهي رسولك سيارو إنت عين كبضن بس من كرا مركز قال لي هذا بلكو آخر ورواية إمام أحمد سيشيوس هذا بلكو آخر وحولي كبضن بن يلي كرا مركز قال لي هذا صبعي أو صبعي بمر شو معك استمر دمي كبضن بس من كرا بوي وحولي بقول هذا صدح مال موت كو آخر مركز قال لي كبضن بس من كرا صدح وحكي القرآن قبل ما فهمه ابو نبي كوير صدح حدات هو سي دافتو القرآن كو اسكا ون وخ لا ييرينيو كان نوقنيا فهمي ماي سيده صدح كبدن ابو كوير نبي عليه الصلاه والسلام صون كبو كوير وحد صونتا بيش صدح مال موت اسكا صور مركا سويلي كبدن بان اودي كرا كبدن بان اودي كرا سيدو سو ودي ايا وخ لا يراها دبا سيام داوود صون نبي داوود صون كي سيو كاله او اه مالنا ان صونتو مالنا افرتو نبي عليه الصلاة والسلام حكوا لي يا عبد الله إن لأهلك عليك حقا ولزوجك عليك حقا ولضيفك عليك حقا ولنفسك عليك حقا فآت كل ذي حق حقه رواية إمام أحمد بين آخرين وحن نبي عليه الصلاة والسلام عبد الله خير كاغ حقوق بيك قولي ومرتد حقوق بيك قولي ونفتاد حق بيك قولي اعد والبحق يدسيه يعني دك غلو كانوا وكل عام حد جدب كانوا وكل عام وحويان قيب كم إذا الدين تالق روح بضطه ده بتنا قيب تاسو مندفع كنا غدا قيب تاسو سوين ونح جلا تاسو حي أبورتا قيب بدنا الدين تكم إذا إنه كحد جدب مركزي إلا أبو نبي عليه الصلاة والسلام ويلك سيدنا كل تليه عبد الله عمر قيس الراجي نبي هو جري عليه الصلاة والسلام عبد الله بن عمر وادم به أيو على علي شري مركو جوابه يو حورن شري يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ليتني شعلان لها يا بولي ما بل ما نقبل بولي نبي عليه الصلاة والسلام رخصة ديسي ويا صحابة ما يشعلين عبادات كيو نبي وكجت جي عليه الصلاة والسلام مركو جريو داي قداشي إني كتغان مركن نواق جبوب أيو سيدي دللي يرضى معها وحقو أتكاتي إنه مالنا صوما مالنا أفره وحقو أتكاتي عماشي وسميني ولذلك واقي سيد دم بوح الله يده هذا إنتو سومي بكري وايو أيو أورين شري سون كانوا يروحوا جيسنا يا إنتو حنابو مال مو يستبرع عن شري هذا هو هذا نيد هذا وين سواق الله يا إلا النبي قال يقول الله بين مالنا صوما مالنا أفره مال مه أن سرعي مال ملك وين صومه isagoo ku calaacalaya maan qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay xadiista kaa saxday ina hada diina matiin wadiintani waa shay adag buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fawgaluu fiihi birifq war si fudud u gala fa ina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa mahmaahda tan erayga noqday oo tilmaamaya منبت كوا منقطع وحيدة هذا عرفته نبى سفر كوا ضد كلا جل ولا سعودي أيو جابي دب تنوح سرعت كوا ده ريس ده بدي سبا آد وش ولا دعي عبار بي عرفتي وحوش الله دعي عبار عرفت ما ودناها قاي دب تنوح بختي دب تنوح يستاج إن يربو مركي هرسود دق دقي لكن نتيجة سوحي نقطعي محي منقطعين ونقطع منبت دبتنا النبي صلى الله عليه وسلم فإن المنبتة كان منقطع عند أبدي سنوع أو قلي لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى
dhulla ma jarin baa la yidhi oo socod ma samaynin, neefkiina ma daynin oo ma hadhin, yacnii labadii dhandhanna ma gaadhin. Qofka diinta xuduuddeeda intuu is dhaafiyo, marka hore xamaasadu ay digdigta ku qaadaa, meel dhexun buu ku gabagabooba la yidhaahdaa, ma dhammaystiro, meel dhexun buu warkiisa ku koobtaa. Waxaanu noqdaa kaa nebigu uu leeyahay, laa ardan qatac walaa dahra nabqa, dhullama jarin ee neefkiina ma daynin. Waa runtii tashbiih aada u cajiiba. Saxaabadii cilmiga lahayd iyaga laftoodu saasay isu tareengaraynayeen. Waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada walaalaynayay, raggii uu walaalayay waxaa ka mid ahaa Salmaan Alfarisi iyo Abidardaa. Dabeetana Abidardaa baa wuxuu soo booqday gurigii Salmaan buu yimi, wuxuu arkay haweenaydii Abidardaa uu qabay oo aan ka muuqanin haweennimadii. Yacni haweenku marka ninkoodu joogo waxaa la yaqaanaa inay qurxoon yihiin oo isqurxiso, laakiin markay cidlada iska joogtee keligee tahay inay mutabadala tahay. Odaygeediina waa jooga, gabadh isdhowrta oo ishagaajisay oo yacnii gabadhnimo isu dhigtayna kama muuqato. Dabeetana wuxuu yidhi maa sha'nuk, naa maxaa kugu dhacay buu weydiiyey. Markaa Salmaan gabadhii waxay tidhi akhuuka Abu Dardaa laysa lahu xaajatun fi dunya. Waxay tidhi Salmaano, walaalka Abu Dardaa dee adduun ma rabo, adduunyada baahi uma qabo. Dabeetana Abu Dardaa baa yimi, Abu Dardaa baa walaalkii baa ileen u yimi raashin sameeyey. Markaasuu intuu raashinkii soo dhigay buu yidhi Salmaano, cun, anigu waan soomanahaye, waana soomanyi, salaantina cidlay fadhidaa, gurigiina waa la joogaa. Salmaan wuxuu yidhi cuni maayo, haddaan idila cunaynin. Soonka sunnaa waa la jabin karaa, waa la iska cuni karaa cunnada, haddaan idila cunin buu yidhi cuni maayo. Wuu la cuna. Markii uu la cunay ayuu habeenkii reerka u hoyday Salmaan. Habeenkiiba markii in yar la jiifee la seexdayba Abu Dardaa baa salaadiisu taagay. Salmaan baa intuu marada ku dhigay yidhi war seexo, waa seexday. Cabaar buu haddana soo booday, waa ku dhigay war seexa buu ku yidhi. Dabeetana wuu seexday. Markii habeenka intiisii badnayd ay tagtay, wakhtigii dambe ay ahayd, ayuu yidhi kaac daba imikoo tuko. Wakhtigii salaadu subax, wakhti ka yaro horeeya, ayuu yidhi kaac daba imika oo tuko. Wuu tukaday, labadoodiiba waa wada tukadeen. Markaasuu wuxuu Salmaan ku yidhi Abi Dardaa isagoo la hadlaya, inna lirabbika calayka xaqa. Abi Dardaayow, rabbi xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leeday, reerkuna xaq buu kugu leeyahay, ee qof kastoo xaq leh xaqiisa sii. Warkii ayuu qaaday markaasi Abi Dardaa, waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi sadaqa Salmaan, run buu sheegay Salmaan sida uu sheegayo. Yacni qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay in cibaadaadkiisa, diintiisa, mucaamalaadkiisa, wixii suba inay sharciga waafaqsan yihiin. Salaad baan tukanayaa, waxaan dayacayaa xuquuq kale, ma shareecada kuma soconayso. Waxayna kaga filan qaar baa fahamku ka qaldamay maangaabnimo daraaddeed oo yana xadgudbay axaadiista. Matalan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka mid ah nin baa u yimi nebiga Dhulkhuwaysara la odhan jiray. Dabeetana nebigu isagoo xooladadu qaybiyey buu wuxuu ku yidhi, yaa Muxammed, qad ra'aytu maa sanacta fii hada alyowm, maanta waxaad samaysay waan arkay. Nebigu wuxuu ku yidhi, ajal, fa kayfa ra'ayt, aragta iyo maxay kuula muuqata, saad u aragta. Wuxuu yidhi, lama araka cadalta, maan arag buu yidhi adigoo cadaalad falaya. Nebi Maxamed buu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, maan arag adigoo cadaalad falaya. Wayxak, in lam yakun alcadlu cindii fa cinda man yakuun. Waar hooge buu nebigu yidhi, haddaanay cadaaladdu aniga agtayda oolin, kumay cadaaladdu agtiisa taalla. Cumar bin Khataab baa yidhi, aan dillo, ha dilina iska daa buu yidhi. Kan koox baa dhabarkiisa ka soo bixdo, ama shiico koox buu yeelan doonaa diinta uga baxda sida gamuunku ama waxaan la tuuray ee qaansada laga ridaa leebku, sida uu ramiyada yacnii saydka ama waxa la ugaadhsanayo siduu uga baxo ayay diinta uga bixi doonaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa tamthiilka eeg,
nebigu wuxuu leeyahy sida gamuunku uu u dhaafo intaad ugaadh toogatay xabaddaad ku dhuftay xabaddu ay xagga kale uga baxdo sidaasay diinta uga murkudi doonaan buu nebigu leeyay. yacni wuxuu tilmaamayaa waa duul degdegaya oo iyagoo xiimaya intay diinta galaan ayay xagga kale uga baxayaan, kuma sugnaanayaan amase kuma joogayaan, waa quluwiga ama xadgudubka wax kan keenaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadgudubku inuu yahay waxa keena dad badani inay diintooda xataa shirki ku dhacaan. maalan cibaadaadkii hore ee asnaamtii hore la sameeyey maxay ahayd? un dad saalixiin oo waa wanaagsan oo la jeclaado jacaylkoodii lagu xadgudbay, jacaylkii dadka saalixiinta iyo awliyada ilaahay ayaa lagu xadgudbay, ilaa markii dambe la yidhi sawir yaraan ka samaysanno, dabeetana sanam yar laga samaystay, kadibna iyagii la caabuday. oo caamadeenna qaarkood siday xabaalaha u galeen, nin sheekh oo caalim oo muslima oo ilaahay yaqaanay, awliyada allana laga yaabay inuu ka mid ahaa, ayaa dadku kalgacalkoodii galay. waxay ahayd kalgacalkeedu hadduu awliyadayna qaado inaynu dhahno ilaah u naxariiso muslimiin naga horreeyey oo diintana soo gaadhsiiyey ahayde, laakiin inaad u qaadato inuu isaguba wax taro, muxuu wax ku taraa? isagaaba dhintay oo u baahan inaad ilaahay u barido. oo dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa nooli inay kuwa dhintay ilaahay u sii baryaan, oo qof kasta oo mu'min oo dhintay adigay tahay inaad ilaahay u barido subxaana wa tacaala, oo ducadaada ilaahay ugu dambi dhaafo. laakiin kii dhintay inaad isaga dib wax uga soo talabtaa waa waxaan sharciga ku waafaqsanayn. walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay caaisha iyo caaisha waxay ka sheegtay ummu xabiba iyo ummu salama ayaa waxay ka warrameen kiniisada ay xabashida kusoo arkeen sawiro ku dhadhajisnaayo wax. markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina ulaa'ika idaa kaana fiihim rajulu saalixu famaat, kuwaasi buu yidhi waa kuwa nin wanaagsani oo dhexdooda jooga haddii uu dhinto xabaashiisa korkeeday ka dhigaan meel lagu cibaadaysto, sawirana way u sameeyaan, dadkana iyagaa ugu shar badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. waxaa meesha ka muuqata uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa ina addiina yusr walan yushaada diina axadun ilaa galaba, war diintu waa fududday buu nebigu yidhi, qofna iskuma adaadkeeyo ilaa iyo way ka xoog badataa. quluwigu markaa dhan badan buu geli karaa, cibaadaadkuu geli karaa. caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, gabadh baa iyadoo caaisha nebiga la joogtaa waxaa loo sheegay gabadhi u soo gashay, ama gabadh caaisha la joogtuu nebigu u soo galay. markaasa waxa uu yidhi nebigu man haadii, waa tuma tan kula fadhidaa? waxaa la yidhi waa heblaayo, waa gabadh salaad badan oo seen bay u tukataa, kan bay tukataa, waxbaa laga warraba salaadaheedii iyo wax mah buu nebigu yidhi calaykum bima tutiiquun, naa warkaad sheegaysa u kaadi cibaadada intaa awoodaan sameeya buu nebigu leeyay. yacnii lagama warramayo waajibaadkii shan salaadood iyo kuwaa lagama warramayo, laakiin cibaadada kale dheeraadka inta aad awoodi karto samee buu nebigu yidhi. ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi alla idinkama daalaya inay idinku daashaan mooyaane. acmaashana diinta waxa u khayr badan inta la joogteeyo, ee cibaadadiina waxaa ka dhigtaan waxaad joogteyn karto, waxaad joogteyn karto. haddaad tidhahdaa iminka habeen kasta waa inaan 100 salaadood tukataa, imisaad wadaysaa? markaad bil waddo ama sanad waddo haddaad dib u firayso habeenka dambena iskagaba tagtaba salaatuleylkii la tukanayaba waxba maad kordhinin, in yaroo aad joogteyn karto ayaa ka roon. sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi saxaabada isagoo tiltilmaamaya ayaa xadiidka saxiixeyn ku qoran, nin buu arkay labada dhinac lahayo soconaya, markaasaa la yidhi, markaasuu nebigu yidhi maa baalu haada, war kan maxaa ku dhacay? waxay dhaahdeen wuxuu nadar ku galay inaanu lugayninba. dabeetana nebi wuxuu ku yidhi ina allaha can tacdiibi haada nafsahu laghaniy, war kan naftiisa cadaabku cadaabaya ilaahay qani buu ka yahay, waxaad tidhaahdaan waxaad doonto iska fuulo soco, waxbaa ka cabsanine. cibaadaadku markaa qofku inuu taqashuf sameeyo, koox saxaabada ka mid ah, saddex nin oo saxaabada ka mid ah gurigii nebiga tegey, markaasay waxay yidhaahdeen dumarkiiba nebigay waraysteen bal warrama. markaasaa loo sheegay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkii cibaadadii nebiga looga sheegaabaa laba yaraatay. deetana waxay dhaheen war nebiga isaga ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambaba uu dhaafay, waa falsafa cusub. nebiga ilaahay dembigiisii horiyo kii dambaba wuu dhaafay, haye intaasna wuu sameeyaa, daynagu ilan dembigiin baynu xambaarsanay, aan ka badinna bay yidhaahdeen, intee nebi maxamed sameeyo in ka badan aan la nimaadno
oo maxaynu samaynaa? Mid baa wuxuu yidhi, anigu horta gabadh dambe guursan maayo, anigu haweenka waxa la yidhaha waa ka zaahidaya, dumar laygu arki maayo. Midna wuxuu yidhi, aniguna cunnadan iyo waxan baa rabashka keentay, hilib dambe afkaygaba gelin maayo. Midna wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, waa soo jeedaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay, maa baalu aqwaamin qaaluu kada, warduul arrinkoodu muxuu yahay, waxaaya waxaa ku hadlayaa buu nebigu yidhi, war anigu waan seexdaa, waanan tukadaa, waan soomaa, waanan afuraa, haweenkana waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minnii, war sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii diinta ta nebi maxamed baa tusaale u ah. Uma baahnid adigu markaa inaad istiraahdo dariiq cusub ama wax cusub jidee. Wax kastoo cusub oo aad jidayso waxay keensanaysaa inaad dariiqii kaga baxdo saxaaha. Axaadiistan oo dhan waxaanu akhrinayaa inaynu fahamno guluwiga xataa cibaadada lagu sameeya. Xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya ayuu wuxuu arkay nin taaganuun, markaasuu yidhi, war waa kuma kani? Waxaa la yidhi, waa abu israa'iil ninkii la odhan jirayo wuxuu ku nadiray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuub. Wuu nadiro, wuxuu ku nadiray anigu waan taagnaano weligay fadhiisan maayo, hadh iyo hoosna hadhsan maayo, naftan baan cadaabayaa, hadlina maayo, waan soomanaanayaa buu yidhi. Soon un baan ku jirayaa, fadhiga iyo nasashada iyo hadhka iyo waxaasoo dhanna waan iska daynayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, murhu falyatakallam walyastadil walyaqcud walyutima sawmah. U sheega buu yidhi, waxaa amartaan inuu hadlo oo hadhsado oo fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro. Uu yacni soonkuunbaa anfacaye, waxaan kale tacdiiba uu samaynayaa waxba kuma jiraan. Guluwigu wuxuu galaa xataa in su'aasha aad badiso, wax kasta aad tidhaahda ka guugaado su'aashooda aad tira badiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi xaja, markaasaa nin soo boodo, wuxuu yidhi, ma sanad walba ilaahay rasuulkiisiiyo, dabeetana uu iskaga jeestay nebigu lama hadale, xagga kaluu ka soo maraa, ma sanad walba. Markii dambuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan haa ku odhan lahaa way idinku waajib noqon lahayd inaad sanad walba xajtaan, manaydan awoodeen. War ka taga buu nebigu yidhi, inta aan idinka tegey oo wixii aan idin farayna la yimaada, waxaa ka awoodaan wixii laydinka reebayna ka reebtooma. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo tirangaray, masaa'ilkan waxaan u tilmaamayaa inaad fahamtaan weligeedba inuu jiray qof xamaasadoodoo isidhaahda cibaadada tiro badi, laakiin waxay lahaayeen saxaabadu murabbiin iyo dad celceliya. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo galay guriga ayuu wuxuu arkay xadhig guriga kasoo dhex laalaada. Markaasuu yidhi, xadhigga kani waa maxay? Markaasaa la yidhi, Zaynab baa guriga ku xidhatay, waa haweenaydiisii. Zaynab baa ku xidhatayoo salaadda siday u wada markay daashee kici kari weydo ayay xadhigga qabsataayo ku kacda si ay salaadda u tukato. Wuxuu nebigu ku yidhi, xadhiggana fura naa intaad firfircoon tahayna tuko. Firfircoonidu markay kaa dhammaatana iska seexa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laguma odhanin noocan sameeye, iska seexa markaana. Kullu dalik waxaan uga jeednaa inaan dhowr shay tilmaamno waqtigoo kooban daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn qofka mu'minka ahi diinta waxaa saaran waxaan ahayn inuu dusha iska saaro. Guluwiga kani markaa wuxuu keenaa ilaahay wuu kaa fogaynaya, kuuma dhowaynaya. Hadii waaxida laba, camalka ma joogtayn kartid ee berri unbaa joojin, waa muddo yar intanaad maqiiqan tahay, saa dambunbaa lagu arkaya adoo barafoobay. Saddex, waa daliil wuxuu u yahay bay dhaahdaan caqli xumo iyo shaytaanka inuu ku wato. Afar, waxay dhaheen daliil waxay u tahay guluwigu jahliga iyo aqoondarrada diinta kaa haysata. Shan, wuxuu keenaa bay dhahaan waswasada tan, qofkoo wax walba siduu isu leeyahy isku adkee, marka dambe waswaaska gala sidaa kaa intuu biyaha galayle inaan maydhiyan kale kala garan maayo. Maxay tahay asbaabta keenta in guluwiga kani uu dhaco? Asbaab caama baa jira oo dadku inta badan guluwigu keeno. Waxaa ugu horeeya aljahlu wa cadamu alfiqh, aqoon darro iyo fiqi yari. Aqoon darrada iyo fiqi yaridu waxay keensanaysaa
haddii dadka aqoontu aanay ku badnayn sharciga in yar buu meel ka ogaadaa, dabeetana intaasuu diintii oo dhan moodaayo juz'iyadaa yaree uu ogaaday, qofka ka hadhadlana wuxuu arkaa inuu caalimiya ama sheekhiya ama la koox yahay. diinta inteeda kale cidda ka hadashoo dhanna isdira wuu quursadaa oo inaanu waxba ogeyn. Masalan waxaa laga yaabaa masalada jihaadka inuu waxoogaa ka akhriyay ama waxoogaa ka fahmay, idan wixii baabkaa ka warramana wuxuu arkaya inuu sheekh yahay. diinta inteeda kaleoo dhan wixii ka warramana nin iska hurda oo aan dunidaba kala ogeyn iyo waxa ka socda oo iska maangaaba buu arkayaa. waxa keensada quluwigan tirada badan leh dhammaantii waxa weeyaan jahli. waxa keensada waxaa ka mid a waa murshid la-aanta. murshidku yacnii qofku diin baranaya wuxuu u baahan yahay cid cilmi leh oo gacan qabata. saxaabada xamaasadu markay qaadato, mid yidhaahda hilib cuni maayo, mid yidhaahda gabdha arki maayo, iyo mid yidhaahda salaada joojin maayo, mid yidhaahda sara joogaan ku cibaadaysanaya, dadkani kaamay caqli yarayne saxaabadii nebi maxamed bay ahaayeen, kaama diin yarayne kuwa ilaahay rumaysan bay ahaayeen, bal nebi maxamed wax ka dhagaystay. laakiin xiisihii iyo xamaasadii baa keensaday inay halkan ula boodaan. xiisahan iyo xamaasadu qof kasta oo iyaga ka dambeeyeyna markaa wuu ku dhacaya. waa la arki karaa dad badan oo ama dhallinyaro ama odayaalo ama ciddu doontaba oo xiisahan iyo xamaasadu intay qaado sida tan u tallaabsanaya. laakiin dadku wuxuu u baahan yahay ciddii qori lahayd, ee toosin lahayd, ee tarbiyayn lahayd, ee dhiili lahayd. waa kuma kaasi? waa caalimka rabbaaniga ah, siduu nebi maxamed kuwan u dhiilayay calayhi salaatu wasalaam, ee wax u barayay, ee u toosinayay. haddii markaa bulshada dhallinyarada ahi ay ka fogaato dadka cilmiga u saaxiibka ah, oo ninka dhallinyaradii nin dhallinyaro isaga la da'a ama dhowrka baab ee uu akhristay isna la akhristay oo isku baabku un yaqaaniin uu ku xidhmo oo kaasi sheekh uu noqdo iyo mufti, waa isla ambanaya. ambashadu ma aha inaad xagga sokoo qura u ambato oo aad ka lunto macaasida waaweyn aad ku dhacdo, ee ambashada waxay keensanaysaa xataa inaad diinta ka murkudo, inaad ka dhex baxdo, jahlina uu kaa dhex saaro. walidaalik waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid a awdaacdan maanta lagu jiro ee munkarka iyo fasaadka uu tiro badan yahay. qofkaoo dhallinyaradoo isdhaahda waajibka ku saarana waa alamru bilmacruuf, laakiin aan garanaynin alamru bilmacruuf maqaayistiisa iyo waxa lagu qiimeeyo iyo sa wax loo wado. waxyaabaha keena waxaa ka mid a taxadiyaadka maanta dunida yaalla, gaal aan naxaynin oo istifzaas ku samaynaya, dadka raba inuu fudaydsado, soo kiciyo si uu aqraadiisa u fushado, wax u laayo, wax u gumaado, iyo dowladaha islaamka oo hurda ama baqaya ama aan waxba samaynaynin, iyo culimmada badh oo lagaba yaabo inay masaa'ilka qaarkood gafla kaga sugan yihiin awdaacda caalamka iyo siday u socoto. dabeetana wiilka dhallinyaradu is yidhaahdo oo diintaba miyaa adiga mooyaane cid kale u soo hadhay, inaad adigu uun xambaarta mooyaane ma cid baa soo hadhay uu isyidhaahdo, xamaasku uu ka rido markaasi wax badan oo aan sharcigu bannaynaynin. waxaa keeni kara baynu leenahay iyadoo ay dhici karto inuu sida tan waracnimo moodo, alguluwu waalwarac, wax yar baa u dhexeeya. masalan inuu qofku isyidhaahdo weysayso ilaa halkan maydh, laakiin inuu qofku isyidhaahdo weysada ku hubi aw labaatan jeer maydha ma waxbay soo kordhinaysaa, waracnimo maaha. iyo weysadii aad isleeday fiicnaysi maaha, ma fiicnaanayso. ee waxaa laga yaaba waxaanad wadoo dhammi bidac iyo qashin iyo waxaan diinta ku bannaanayn inay yihiin. waxaan leenahay cilaajka ugu fiican ee uu heli karaa qofka waxaa lagu qiimaynayaa ma aha inta uu cibaadaysanayo ama salaadiisa badnideeda, waayo nebigu gabadhii salaadda badnayd weeyaantuu la hadlay, ninkii soonka badnaa weeyaankuu la hadlay. qofku inuu soon badan, ninka dhallinyarada ee lamidkii waxaa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo u yidhaaho war ninka ninka soon badan iyo cibaado badan ma jiro, wadaadkani ma isagaa faralka mooyaane wax kalaba sooma, muxuu kula hadlayaa ninkakan? kaa aan faralka soomine hadduu aqoon dhaamo isagay tay inuu xadeeyo. waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka warramayey yuu la hadlayay, wuxuu la hadlayay abibakar iyo cumar iyo rag ah, muxuu ku lahaa salaadooda salaadiinna u xaqiraysaan buu leeyay. bal ninka abibakar iyo cumar iyo ka salaad badan qiyaas, iyo cuhmaan iyo saxaabadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. khawaarijta markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamayaa salaadda iyagu tukadaan khawaarijtaas, salaadiinna waa u xaqiraysaan. waxaa la dhahaa calaamada nimanka khawaarijta calaamaadka ay macruuf ku ahayeen waxaa ka mid a wejigaa wada madooba, say u cibaadaysanayaan halkani way jidhfaysan jirtaa la yidhi cibaado daraaddeed.
وانا نمكي سحابه الليني سحابه النبي محمد بن لينيا وجهنا دولك كو هيا ما هي كو هيستا وحي رميسين ان صحابه الدين تسفي عنه فهمين وسفي عن انا يوضن ومساله الحاكميه اني وح غلطه اي كفهمين ماشي مركه ما حكو جيره وحكو النبي كو سفيهي لاب كو سيده او غدح بخه او غاد اد او غارسنايسو اما حبدا اد كو ريداس او غدح بخدو سلميده اني دينته او غبخيا حتى سرعه و فضيتك او غبخيا ام بلا تلماميه وحا مهم كي وحو يحي دينته وحي او باهنت ان لو دقمو صح دد كم بدن التصيب كسبه يعني فديديه دينته اسكيغه تغي سي صح ما هو حي كو صعدا لكن waxay u baahan tahay ku dhaqankeedu cilmi fulinteedu waxay u baahan tahay cid aqoon yahana oo cilmi leh oo khabiira walidalika hadaynu rabno quluwiga inaynu cilaajino qaabka reer galbeedku ay u cilaajinayaan ma cilaajinayo qaabkay u daweeyaan ee xadhig iyo dil iyo afkaarta sideedaba xoog laguma daweeyo afkaarta waxa la yidhaahda qofka maskaxdiisa gala qofka ku qanacsan waxa kan waan ku dilayaa wax badan kama tarto isagaaba laga yaabaa inuu dhibasho diyaar u yahay maxaad dilaysaa dab isaguu dhibasho diyaar u yahay maxaad dilistaadu ay samaynaysaa qofka bini aadamka waxaa lagu qancin karaa waxa weeyaan mabaadi'dan in lagala niqaasho in lagala doodo in wax la baro cilaajka qudhee la garan karee tataruf ama guluwi lagu daweyn karaa waxa weeyaan dadka ahlu cilmiga in loo ogolaado inay wax sharxi karaan wax akhriyi karaan wax daraasayn karaan reer galbeedku cagsigay u carareen oo ah wixii diin ku abtirsada khaasatan inta culammada in afka laga xidho kuwan yaryarya intana in xoog lagu daweeyo inay sii karta mooyaane wax iska bedelayaana ma jiro meel ay cilaajiyeeno dunida ka jirtaana ma jirto inkastoo lagaba yaabo inay iyagu gardaran yihiin inta badan galbeedku siday u wadaan haddana meel ay cilaajiyeenayaan ma jirto haddii la rabo in cilaaj la sameeyo markaa cilaajku waa fi bilcilm nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii tatarufka sameeyey ama quluwigu ku dhacay mana xidhin mana laynin mana waxna kale eh wuxuu sameeyey inuu tarbiyeeyo inuu waxu sheego in cibaadadu siday saxa ku tay tilmaamo in waxa saxa iyo waxa qaladka uu sheego idan qaabka qudhay waxu saxmi karaan waa in dadka diinta ahlu cilmiga la fasaxo inay wax sharxi karaan wax tarbiyeyn karaan wax badan ay akhriyi karaan murshidka rasmiga unbaa masaa'ilkani waa masaa'il cilmiya sharxi karaa dhallinyaradana waxaan kula talinayaa dhammaantood da' yaridu iyo tajriba yaridu iyo aqoon yaridu intuba waxay keentaa in badan inuu qofku kaco oo kufo walidaalika waxaa u baahantihiin cilmiga si mikroya inaydan u gelina si makro ah inaad u gasho si ballaadhan waxaa laga yaabaa mas'ale iyo laba inaad laba kun oo kitaab ka baxdido intaasoo quli kuu muuqato laakiin noloshu hal mas'ale maaha noloshu way ballaadhantahy ninka caalimkiina si weynoo ka ballaadhan saad waxu eegay si waxu eega dhallinyaradana waxaan kula talinayaa dadka ahlu cilmigaa diinta ka qaata oo weliba kuwa ahlu cilmiga ee diintooda lagu kalsoon yahay kuwaasi diinta ka qaata quluwiga sida qudhee lagaga bixi karaa markaasi waa cilmi la helo iyo murshid qof ahlu cilmiya oo wax tarbiyeeya oo tarbiya saxiixa wax ku tarbiyeeya وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين جزا الله الشيخ مصطفى هارون محاضرة قيمك إن شاء الله تعالى هدنا عصر كم تكنينا يحوغا